gudoomiyaha gobolka Minnesota ee waddanka Mareykanka ayaa jaaliyada Soomaaliyeed ee halkaasii ku nool waxa uu la qaatay kulan. Kulankaasi waxaa looga hadlayay weerar dhowaan lagu qaaday masjid iyo xarun lagu barto xifdinta Qur'aanka Kariimka oo ku taala magaalada Minneapolis. Sida faahfaahinta warkan uu ku soo diray wariyahayaga Liban Xuseen. iyadoo toddobaadkii hore weerar loo geystay masjidka Ummatul Islaam iyo dugsiga lagu barto Qur'aanka Kariimka ee ku yaala magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota ee dalka Mareykanka ayaa waxaa bilowday kulamo looga hadlayo sidii la isaga kaashan lahaa sugidda ammaanka iyo ka hortaga dhibaatooyinka kooxaha burcadka ay geysanayaan. Kulankan ayaa wada yeeshay gudoomiyaha gobolka Minnesota Mark Dayton iyo ku xigeenkiisa mas-uuliyiinta masjidka iyo dugsiyada weerarka loo geystay iyo jaaliyada Soomaalida ee ku nool gobolka Minnesota. Gudoomiyaha gobolka Minnesota ayaa sheegay in ay aad uga xun yahay weerarkii loo geystay masjidka Ummatul Islaam iyo dugsiga lagu barto culumta Qur'aanka Kariimka oo burburka uu ka soo gaaray dhismahaasi. Mark Dayton, gudoomiyaha gobolka Minnesota, ayaa sheegay in arrintaasi aysan la xiriirin Islaamig naceeb, isla markaasina laamaha ammaanka ay ku hawlan yihiin sidii gacan loogu soo dhigi lahaa dambiilahaasi. Means is inherent in our founding fathers and mothers and our constitution, right of anyone and everyone to worship as they choose. So it's just a deeply offensive and cowardly act to come in the middle of the night and break into this sacred site for the Muslim faith and to commit this kind of atrocity is just I have no words to describe it. In qof arriga u dhasho cadaan muuqaalkiisu yahay inuu xarunta aada u wareegeystay xilli dambe la seexanaya si qadhaxa, kadibna muddo dheer kadib inuu bilaabay inuu albaabada dhanka laamid ah inuu burburiyo qaybo ka mid a muraayaddii uu burburiyey, kadibna uu gudaha soo galay, kadibna xafiiso fara badan buu albaabadii ka jebiyey. Xafiiskii dugsiga Qur'aankana wuu burburiyey muraayadihii, qaybo kaloo ku yaloo ganacsigaana wuu burburiyey gaarahan albaabadii. Waxa halkan ka dhacay wuxuu ahaa usbuucii lasoo dhaafay dhacdo run ahaantii foolxun, xadgudub lagu sameeyey dhismaha Ummatul Islaam masaajidka. Ciddii falkaa ka dambeysay ee usoo dhacday masaajidka waxyeeladana gaarsiisay weli ma ogin cid ay tahay iyo waxa ka dambeeyey toona. Laakiin waxaa muuqata inay imanayso waqti runtii uu jiro walwal iyo walaac guud oo haysta shacabka muslimiinta ah ee ku dhaqan ee dalka Mareykanka, iyadoo ilaa hadda aanan caddayn karin sababta ka dambeysay. Haddana runtii waxaan aad iyo aad ugu riyaaqnay taageerada buuxda ee aanu ka helay hay-adaha dowladda, ha noqdaan kuwa dambi baarista iyo ha noqdaan runtii madaxda gobolka oo maanta siduu Sheekh Axmed sheegay uu halkan nagu soo booqday governorka gobolka Minnesota Mark Dayton iyo ku-xigeenkiisa Lieutenant Governor Tina Smith. Waxay runtii si buuxda noo ag istaageen haddaan nahay bulshada Soomaaliyeed ee muslimka ah ee degan gobolkan Minnesota inay ka xun yihiin dhacdadaasi iyo murugada ay ku keentay mujtamaca iyo bulshada. Waxay sidoo kale noo ballan qaadeen taageero buuxda oo ku saabsan inay si walba u taageerayaan community-ga iyo bulshada Soomaaliyeed iyo muslimka. Waxay caddeeyeen in waxa meesha ka dhacay uu yahay dhaqan foolxun oo aan ka turjumaynin dhaqanka wanaagsan ee looga bartay shacabka Minnesota iyo guud ahaanba bulshada reer. Kulanka kadib ayaa mas-uuliyiinta gobolka Minnesota waxay booqadeen goobihii la burburiyey iyagoo dhiirigelin u sameynaya ardayda dhigata dugsigaasi Qur'aanka Kariimka lagu barto iyo maamulka masjidka. Bulshada Soomaaliyeed iyo mas-uuliyiinta kale ee ku nool gobolka Minnesota ayaa aad uga xumaaday dhacdadani, kastoo ay mas-uuliyiinta gobolka ay muujiyeen sida ay uga xun yihiin arrintani, waxaana lagu dursugayaa tallaabo inay qaado hay-adda nabad sugidda ee gobolka Minnesota. Liban Xuseen, Warbaahinta Qaranka Soomaaliya, Minneapolis.